warsaxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arimaha dibadda xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee dalka soomaaliya ayaa waxaa si kulul uogu cambaareeyey weerarka argagixisada ah waa sida hadalka loo dhigay ee lala beegsaday hoteelka lagu magacaabo dasit d t hotel ee magaalada nairobi ee dalka kenya warsaxaafadeedkaasi oo nuqul ka midii soo gaahay xafiiska warqabadka ee telefishinka horyaal ayaa waxa uu dhignaa حكومة الجمهورية جمهورية دا وهي الكي سومالي وحي سوكو اللو عم ويرر كارغة جيحيسو سلاسة دي للابك سادي هوتيل كا دي تو اي كيالا نيروبي اي دالكا كينيا waxaa lagu yidhi warsaxaafadeedka falkan argagixiso ee daran ee lala beegsaday sida caadada ah dad rayda ayaa waxa uu daaha ka qaadayaa mar kale wejiga xun ee argagixisada jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya waxay taxsi u diraysaa qoysaskii ku geeriyooday falkaasi iyo dhibanayaasha iyadoo u rajaysay caafimaad deg dega kuwa dhaawacmay waxaanay caddaynaysaa baa lagu yidhi warsaxaafadeedkaasi inay ku garab taagan tahay xukuumadda jamhuuriyadda kiinya dagaalka ka dhankaa argagixisada